kulanti waan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii dhinaca ciyaaraha ee TV-ga CNN Somali TV oo aw halkan idin kaga soo jeedinayo anigu waa Fuad Cabdisaaq Guray qodobada aad wararkayga dhinaca ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxa kamida kooxda kubadda cagta ee England ee Chelsea oo maanta lagu filayo inay ku dhawaaqdo heshiiska Gonzalo Higuain sidoo kale qodobada aad wararkeena dhinaca ciyaaraha ku daawan doontaan waxa kamida Jose Mourinho macallinkii dhawaan laga ciiriyay kooxda Manchester United oo si faahfaahsan uga hadlay qaabkii uu Mohamed Salah u la saxiixday markii uu joogay Chelsea iyo hadii uu isagu ahaa ninkii kooxda ka diray. Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan wararkeena dhinaca ciyaaraha ee Martial oo ka hadlay qorshaha maamulka macallinka cusub ee kooxda Manchester United. Dawdiyal qodobadaas iyo kuwa kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena dhinaca ciyaaraha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal aan ku bilaabay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee reer England ayaa lagu soo warramay in ay maanta ku dhawaaqayso heshiiska weeraryahanka reer Argentina iyo kooxda Juventus ay milkiyadda leedahay qaabka amaahda ugu ciyaara kooxda AC Milan ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain. Gonzalo Higuain ayaa la filayaa in uu Jimcaha maanta ah uu duulo magaalada London si uu u dhameystiro heshiiska amaahda ee uu ugu biirayo kooxda Chelsea. Nicholas oo ay walaalo yihiin Higuain ayaa sidoo kalena ah wakiilka xiddiga ayaa isagu maxaa uu horey u tagay caasimadda Ingiriiska ee London waxaana ay wada hadallo u socdaan maamulka Chelsea kuwa oo ugu dambeyn keenay in Higuain uu maanta u duulo London. Weeraryahanka reer Argentina ayaa soo afjaray heshiis amaah ah oo uu kula jiray kooxda AC Milan waxaana uu la midoobi doonaa macallinkiisa hore ee Napoli ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Chelsea ayaa ogolaatay in muddo 6 bilood ah qalinka ay ugu dugto Higuain toddobaadkiina uu mushaar ahaan u qaato 107,000 oo gini hase yeeshee waxa ay Blues awood u leedahay in ay sii kordhiso karto muddada heshiiska oo ay ka dhigi karto hal sano. Kulanka ugu horeeya ee ay Chelsea rajeynayso in uu Higuain u ciyaaro waa ciyaarta ay semi-finalka ee koobka Carabao Cup-ka ee toddobaadka soo socda kula ballansan yihiin kooxda Tottenham iyadoo kulankii hore ee labada naadi uu ku soo dhamaaday hal gool oo ay ku adkaatay kooxda Spurs-ka lagu magacaabo ee ka dhisan waqooyiga dalka London magaalada London aan iraade ee Tottenham. Haddii heshiisku uu dhamaado bartamaha maanta ama bal aanta aanay caawa gaarin waxaa kale uu Higuain ciyaari karaa kulanka ay Chelsea sabtida berri la ciyaari doonto kooxda Arsenal. Imaatinka Higuain ayaa waxa uu daaqada ka saaraya weeraryahanka reer Spain ee lagu magacaabo Alvaro Morata oo wararka ay sheegayeen inuu tagi doono kooxda Atletico Madrid oo ka bixin doonta lacag gaaraysa 28,000 oo gini. Dhinaca kale AC Milan ayaa raadinaysa bedelka Higuain waxaana ay la xiriiray xiddiga reer Genoa ninka lagu magacaabo Piatek oo lagu qiimeeyay lacag gaaraysa 5.4 milyan oo gini. Warar kale waxa ay sheegeen in ay doonayso in ay la soo saxiixato ninka lagu magacaabo Batshuayi wiilka reer Belgium ee kooxda Chelsea ka tirsan. Haddii aynu dhinaca kale u weecano macallinkii hore ee kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo ee dhawaan laga ciiriyay Jose Mourinho ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay in qaabkii uu la soo saxiixday ama uu la soo wareegay xiddiga reer Manchester ee haatana Liverpool ka tirsan ee lagu magacaabo Mohamed Salah waagii uu Chelsea ka tirsanaa iyo haddii uu isagu sabab u ahaa in uu ka tago xiddigan kooxda Chelsea. Macallinkii hore ee kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa iska indhatiray in Mohamed Salah uu iibiyay xilligii uu ku sugnaa kooxda Chelsea. Jose Mourinho ayaa sheegay in uusan marnaba ka codsanin isaga maamulka kooxda Chelsea inay iibiyaan Mohamed Salah balse uu ka codsaday kaliya inay ku diraan qaab amaah si uu ugu soo laabto Blues isaga oo ciyaarayahan weyn. Mourinho ayaa wareysi uu ku bixiyay wargeyska Daily Express waxa uu ka hadlay arintan waxaana uu yiri waxaan go'aansanay in Mohamed Salah uu ku ugu biiro qaab amaah horyaalka fiican waxa uu u dhaqaaqay ama kooxda Fiorentina oo ah koox fiican oo aan ciyaarin kubadda cadaadis ah si uu ugu guuleysto ama ay ugu guuleystaan koox. Waxaan go'aansanay in qaab amaah aan ugu dhaqaaqo kooxda reer Talyaani ee Fiorentina marka ay kooxdu go'aansatay in ay iska iibiso ma ahayn codsi aniga iga yimid anigu waan soo iibsaday Mohamed Salah ee ma aan iibinin qof kasta oo dhahay in aan aniga go'aamiyay iibinta Salah waxaan u sheegayaa isaga inaysan taasi run ahayn. Waxaa xusid mudan in kooxda Chelsea ay heshiis la gaartay Mohamed Salah sanadkii 2014 wuxuuna kaga soo biiray
kooxda puzzle oo iyadoo ka tirsan marka horyaalka Switzerland adduun lacageed gaaraysa 12 milyan oo gani laakiin ugu dambeyntii waxay go'aansadeen in ay ka iibiyaan kooxda reer Talyaani ee Rome ka hor inta uusan ugu dambeyn ku biirin kooxda uu haatan ka tirsan yahay ee Liverpool hadii aynu eegno dhinka ee kooxda Liverpoolna waxaa lagu soo warramayaa in ay heshiis waqti dheer oo gaaraya 5 sano ay ka sii xidhay daafaceeda garabka bixixniga lagu magacaabo Andrew Robertson kooxda Liverpool ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay qandaraaska u kordhisay daafaceeda garabka bidix ninka lagu magacaabo Andrew Robertson iyadoo uu ogolaatay in uu waqti dheer uu sii joogo garoonka Anfield Liverpool ayaa warar rasmi ah oo ay ku soo daabacday website-keeda rasmiga ah ee boggeeda rasmiga ah ay ku leedahay baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter waxa ay ku shaacisay in Andrew Robertson ay kala heshiisay in uu qaliinka ku duugo heshiis waqti dheer oo ay muddadiisu tahay 5 sanadood oo horle oo saxafadeedka rasmiga ah ee kooxda ayaana lagu qashaacinin faafaynta heshiiskan cusub ay ku saxiixatay daafaceeda da'da yar ee lagu magacaabo Andrew Robertson wargeyska The Times iyo sidoo kale wargeyska kale isaguna Liverpool ka soo baxay lagu magacaabo Liverpool Echo ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Liverpool ay cusboonaysiisay qandaraaska daafaceeda garabka bidix ee Andrew Robertson wuxuuna heshiiskan cusub gaaraya ilaa iyo muddo 5 sanadood ah wuxuuna baaqi ku sii ahaan doona garoonka Anfield ilaa iyo laga gaaro sanadka 2024 Andrew Robertson ayaa qab ciyaareed fiican soo bandhigay tan iyo markii uu ka soo wareegay kooxda Hull City adduun lacageed gaaraya 8 milyan oo gini wuxuuna ciyaaray 5-6 iyo konton kulan oo ka hoos shaqeeyay macallinka reer Jarmani ee Jurgen Klopp ee haatan ee majaraha waya kooxda Liverpool waxana ay Liverpool doonaysaa in ay xajisato dhammaan ciyaaryahanadeeda si ay bal ay u dhameystirto hadafkeeda inay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska ee xil ciyaareedka iyadoo hadda haatan ay hoggaanka hayso hadii aynu ka soo noqono dalka Ingiriiska aan ku soo noqono dalkan Ingiriiska dalkan Kenya aan iraahdo xidiga dhanka orodka ku caanka ayaa lagu magacaabo Eliud Kipchoge ayaa lagu soo daray ama kaar mid noqday dadka u tartamaya abaalmarinta lagu magacaabo Lourdes World Sports Award oo ay ku tartamayaan dad badan oo caan ah dhinaca ciyaaraha noocyada kala duwan sports ku caan ah ninkan isagu lagu magacaabo Eliud Kipchoge ayaa oo isagu caanka ku ah orodka dhanka iyo dalkan Kenya ayaa lagu soo daray ama loo magacaabay ama lagu soo daray musharaxiinta u tartamaysa abaalmarinta lagu magacaabo Lauren World Sports Award oo marka sanadkiiba mar la bixiyo ninkan oo isagu haysta marka ama noqonaya ninkii ugu horeeyay Afrikaana oo abaalmarinta lagu soo daro ayaa waxa uu tartanka la gali doonaa xidiga tennis ku caan ka ah ee lagu magacaabo Djokovic iyo sidoo kale ninka reer Mareykan ee NBA-da dhinaca Mareykanka caanka ku ah lagu magacaabo LeBron James iyo sidoo kale waxa tartanka iyaguna aan ka marnayn Luka Modric oo isagu dhawaan ku guuleystay xidigi ugu wanaagsanaa ee adduunkan hadda sanadkan hadda soo dhaafay iyo sidoo kale ninka ka haya gawaarida loo yaqaan World Championka ama loo yaqaan Formula 1ka ee lagu magacaabo Lewis Hamilton iyo sidoo kale ninki ku guuleystay xidigi ugu wanaagsanaa adduunka ee dhinaca da'yarta ee reer France ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe Kipchoge ayaa isagu markaas arimahan iyo dhanka iyo baraha bulshada uu ku leeyahay waxa uu ku soo qoray in uu aad ugu faraxsan yahay in alam loo soo sharaxo ama lagu soo daro dadka u sharaxan abaalmarintan sidoo kale dadka la filayo in ay codayaan ayaa ah abaalmarintan ayaa sanadkiiba iyadu mar la bixiyaa waxana codayaa 6 iyo 2 6 iyo 6 kamida xubnaha dadkan lagu magacaabo ama lagu magacaabo academigan iyadu ama academidan iyadu soo abaabushay ee Lourdes World Sports Academy waxana ay la bixin doonaa haduu Ilaahay raado 18 bisha soo socota ee February hadii aynu dib ugu noqono dhanka Ingiriiskana xidiga garabka uga ciyaara kooxda Manchester United iyo xulka qaranka ee dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Antonio Martial ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha maamulka macallinka isagu marka dhawaan galka ah isagu sii haynaya tan iyo xilliga marka laga gaaro xil dhamaadka xil ciyaareedkan aniraad ee lagu magacaabo Solskjaer ee haatan majaraha kooxda Manchester United haye wariyanka kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Antonio Martial ayaa shaaca ka qaaday talada uu ku helay macallinka ku meel gaarka ah ee Red Devils ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wargeyska Mirror ee dalka England ayaa waxa uu daabacay wareysi uu maanta bixiyay Anthony Martial waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay waxa kamid ahaa waxaan kala hadlay Solskjaer dhowr arrimood oo kala duwan wuxuu inoo sheegay xirfadii uu isticmaalay markii uu ciyaaryahanka ahaa wuxuu inoo xaqiijiyay
inaan nasiib ku leenahay inaan u ciyaarno Manchester United. Aad ayay iigu fiicnaan tahay inaan la shaqeeyo tababaraha xirfadiisu ciyaareed Soomaa weerarka ama weerarka ciyaare waxaanu u siinayaa talo fiican gaar ahaan marka ay sheekada la xiriirto goolka hortiisa iyo qaabka ugu sahlan ee loo dhameystiri karo wax badan ayuu igu caawiyay talada ugu weyn ee aan ka helay ayaa ah inaan u baahanahay in aan ku ciyaaro awoodeyda intaas kadib Antonio Martial waxa uu ka hadlay fikirkiisa ku aadan suurtagalnimada uu Ole Gunnar Solskjaer uu ku sii wadan karo shaqadiisa kooxda Manchester United Dawdial wali waxa aad naga daawanaysaan waa TV-ga CNN barnaamijka aad daawanaysaan nama waa wararka dhinacii ciyaaraha oo aad kala socotaan TV-ga CNN gaamigeena ku dilo macquul ma tahay midas farxadeeda ku jirto ma waxaan tortaagan tahay waliba adiga og inuu salan yahay waxba ku qaban karin subax aaraf soo shaq abaay midde subax aniga meesha ay soo dhaafno hay soo dhaawan aniga iyo aaraf abu noomatiga yaa gabadhii ma xaq u hadlaysaa adiga wax dhagaha ku dhacay aan ku hadlay jaay ma tayee tuniga waxa ugu dar qof naftada ku deesay misna misna ka fogaanay waa idin baryay soo duwaya ma tirinay ku fogaata marabo waa idin baryay soo duwaya anuu jahil anas isu hakariye kubariya itusno frantikiliskiina laa maalin oo kaliya ayaa ka dhimay waxa rabaa inaa ogaado inuu ila egyahay in kale habibti inuu kula egyahay aniga ayaa ka hoo nadigis su'aal buu aan ku weydiin waana si sax ah igi jawaabta bii fahantay xambaran sanahay ina nasiga jeclaaday wuxuu yahay isbedelka ka arkay isaga wadaa jacayl askigu xirta gacmeegiina ku dilo macquul ma tahay midas farxadeeda ku jirto ma waxaan tortaagan tahay waliba adiga og inuu salan yahay waxba ku qaban karin subax aaraf soo shaq abaay midde subax aniga meesha ay soo dhaafno hay soo dhaawan ya arba abu noomatiga yaa hooyadii adiga ayaa tishay kuma raana iskaba gabadhii ma xaq u hadlaysaa adiga wax dhagaha ku dhacay aan ku hadlay jaay ma tayee tuniga waxa ugu dar qof naftada ku deesay misna misna ka fogaanay waa idin baryay soo duwaya ma tirinay ku fogaata marabo waa idin baryay soo duwaya anuu jahil anas isu hakariye
وهجاج إسكسونو قد ونكسن دا وديال أن هدي أي نوع كعترنا دنكا يو كواحدة ريال مدريد إكادسن ريال كدل كإسبين أيال جو صور ما إن أولي كوبا دي جو بيسو أما أي دندوني سين إلا صح صح حتو ريال كواحدة إنتر ميلان كابتن كانوا يو حول كقارن كدل كأرجنتين كلو مع مورو إكادي tan iyo bilowgii xilciyareed kan Real Madrid ayaa waxa ay la dibtoonaysay dhibaatooyinka dhanka weerarka waxaana amuuqatay inay dareemayaan ka tagitaanka Cristiano Ronaldo uu kooxda isee dhaqaaqay kaptanka Portugal ayaa xagaagii ka dhaqaajiyay ama xagaagan hadda bilowgii xilciyareed kan ka dhaqaajiyay kooxda Panabu waxaana uu ku biiray kooxda Juventus balse tan iyo markaas Los Blancos ayaa gashay jahwareer xoogan waxaana hoos u dhacay tayadii Gareth Bale iyo sidoo kale Karim Benzema kuwaas oo ku guuldareystay in ay si wacan u caawiyaan kooxdooda sidoo kale ma aysan sameyn sixiixa bedelka Ronaldo waxaana taasi ay dhalisay in bishii January ay mar kale isku dayaan sida ay bedelkiisa ku soo heli lahaayeen sida daraadeed waxaa jira shan ciyaaryahan kuwaas oo ay Real Madrid doonayso inay la soo xato si ay bedel ugu noqdaan Ronaldo kaptanka Inter Milan ninka lagu magacaabo Mauro Icardi ayaa hoggaaminaya liiskan kaasoo muddo fog bartilmaameed u ahaa kooxda Los Blancos wariyahankan sidoo kale ka tirsan kooxda Leipzig lugu magacaabo Tim Werner ayaa qayb ka ah shanta xidig ay doonayso in ay Madrid weerarkeeda ku soo darto iyadoo 22 jirkan uu qaab ciyaareed sare ka muujinayay dhanka iyo kooxdooda ninka ka sidoo kale qayb kamida xidigaha diirada u saaran Real Madrid waxa kamida 23 jirka reer Poland ee uu mid dhaliyay ama dhaliyay 16 gool ee horyaalka ka dhaliyay horyaalka Serie A Talyaaniga 16 gool kadib 19 kulan oo uu saftay Bas Dosta ayaa isna kamida xidigaha liiska ku jira balse waxa si aad loo la yaabay in da'diisu ay tahay 29 sano misana hadda uu yahay mid gool dhalintiisu ay tahay heer sare maadaama kooxda Sporting Lisbon uu dhaliyay 17 gool 17 kulan oo uu ciyaaray Fernando Llorente ayaa kamid noqonaya bartilmaameedada ay Los Blancos doonayso in ay ka qayb dhigto qorsheheeda suuqa kala iibsiga iyadoo 37 jirkan reer Spain uusan mustaqbal ifaya ku haysan ama uusan ku lahaynba kooxda Tottenham ee uu haatan ka tirsan yahay hadaba adii aynu dib ugu noqono dhanka iyo talyaaniga iyo wararkii dhinaca kooxda Juventus ee suuqa kala iibsiga ee shabakada Sky Sports ee arimaha ciyaaraha aad ku faalota ayaa waxa ay shaacisay xilliga ay ama xilliga rasmiga ee kooxda Juventus ay ku dhawaaqi doonto saxiixa wiilka reer Wales iyo kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey sida lagu soo xigtay wargeysyada talyaaniga reer Wales iyo si laacibka aan iraade reer Wales ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey ayaa heshiis hordhaca la gaaray kooxda Juventus isagoo rajaynaya inuu si rasmi ah ugu biiro xagaaga soo aadan shabakada Sky Sports ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in kooxda Juventus ay kula soo wareegi doonto Arsenal laacibkeeda reer Wales ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey baa xurta ah xil ciyaareedka soo aadan kadib markii uu soo idlaaday heshiiskiisa shabakada ayaa sheegtay in Juventus ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto bisha soo socota saxiixa Aaron Ramsey kadib marka uu tijaabada caafimaad ka gudbo isbuuca soo aadan Aaron Ramsey ayaa hore lala xiriirinay inuu ku biiray kooxda sida badan u dondoonaysa ama kooxaha sida badan u dondoonaya ee kala Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Bayern Munich laakiin Juventus ayaa xilli kasta ahay dooqa koowaad ee laacib reer Wales si kastaba Aaron Ramsey ayaa waxa uu yimid kooxda Arsenal sanadkii 2008 isagoo kaga soo biiray dhanka kooxda Cardiff City wuxuuna u dhaliyay intii uu joogay 3.5 gool kadib 203 kulan oo uu ciyaaray kooxda Guns aan dib ugu noqonay kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa in ay saxiixadi ugu horeeyay ee bisha January dhameystirtay iyadoo oo lagu soo warramay in ay ka dulqaatay saxiixaasi kooxaha Juventus iyo sidoo kale PSG oo iyagu marka doonayay in ay la soo wareegaan xidigan ay Manchester United ayadu qaadatay kooxda Manchester United ayaa haatan magacanta ku dhigtay saxiixadi ugu horeeyay ee bisha January waxaana ay la wareegeen da'yarka kooxda Aimnes lagu magacaabo Norman Emran oo isagu marka ah 16 jir aan iraahde da'yarkan ayaa heshiiska ugu wareegaya Old Trafford dhameystiri doona dhamaadka xilligan suuqa bisha January Emerson ayaa sheegay kadib heshiiska in wada xajood uu la yeeshay qoyskiisa uu ku go'aansaday ku biirista United Norman Emerson ayaa yiri isagoo u waramay Courier Bacan kadib markii aan la hadlay qoyskayga waxaan filayaa in ay ahayd doorashada ugu fiican marka loo eego wixii la isoo bandhigay si aan heerka sare u gaaro haatan aniga ayaa ii qusaysa inaan qaabto shaqada si aan u gaaro ujeedooyinkayga iyo riyooyinkayga
ayuu hadalkiisa ku soo xiray Emer oo ka tirsan Ames. Manchester United ayaa la filayaa inaysan wax lacag ah oo badan siin kooxda horyaalka League One-ka, isla markaana ay kaliya siin doonto lacag gaaraysa 88,000 oo gini oo ah gunnooyin. Da'yirkan oo dhawaan ka hadlay sida uusan kooxda Ames ugu lahayn ciyaartoy uu ku daydo ayuu xusay inuu jeclaan lahaa hab ciyaareedka xiddiga Manchester City ee lagu magacaabo Leroy Sané. Ciyaartoy aan ku daydo kuma lihi kooxda waaweyn, waxaan dab ahaantii jeclaan lahaa hab ciyaareedka Gigi Kakuta. Waxaa in badan la dhacsanahay qaab ciyaareedka uu markaa garoomada kusoo galo xiddiga reer Germany iyo kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Leroy Sané isagoo ah xiddig aad u dheereeya isla markaana ee fudud kubadahana markaa ee natiijo ka abuura. Madaxweynaha kooxda Levante ee ka tirsan horyaalka lagu magacaabo horyaalka Spain ee La Liga ayaa waxa ay xiriirka kubadda cagta horyaalkaasi ama dalkaasi u gudbisay dacwad ka dhanaha kooxda Barcelona oo ay ku aadan in ay markaa ciyaarsiisa kulan ay wada ciyaareen labada koox ee xiddig ganaax kaga maqnaa kooxda Barcelona. Sida aanu idinka soo gudbinay, kooxda Barcelona ayaa lagu soo eedeeyay in ay ciyaartoy ganaax ku maqnaan lahaa ciyaarsiyan kulankii lugtii hore ee Levante ee tartanka Copa del Rey. Inkastoo ay Barcelona eedeyntaas iska difaacday, laakiin madaxweynaha kooxda Levante ninka lagu magacaabo Coca Catalana ayaa caddeeyay in kooxdiisa ay dacwadu gudbin doonto xiriirka kubadda cagta Spain. Wargeyska El Mundo Deportivo ee laga leeyahay dalka Spain ayaa soo bandhigay in Barcelona ay da'yirkan lagu magacaabo Jumi ee ganaax kaga maqnaan lahaa kooxda Barcelona ee ciyaarsiisay kulankii lugtii hore ee Copa del Rey oo ay Barcelona guuldarro ku soo gaadhay kooxda Levante, wuxuuna hadda madaxweynaha Levante oo lagu magacaabo Quique Catalana uu shaaciyay go'aanka kooxdiisa ay ka qaadatay arrintan. Laakiin waqtiga kooxda Levante ay haysato in ay dacwadan kusoo gudbiso ayaa xiriirka kubadda cagta Spain ayaa dhacay, balse waxa uu Quique Catalan ka dooday in maalinimada maanta ee Jimcaha ay xiriirka kubadda cagta ee Spain ay u gudbin doonaan dacwada ay ka qabaan in Barcelona uu ciyaaray ciyaartoy ganaax ku maqnaan kari lahaa. Kooxda Barcelona ayaa beenisay inay soo safeen ciyaartoy sharci ahaan aan kooxdooda u safan karin, waxaana ay soo bandhigeen in isbeddel la sameeyey bishii November sanadkii hore ee 2018 uu sheegayo in ganaaxyada fudud ay ku kooban yihiin tartanka uu ciyaartoy ganaaxa ku galay. Sidaa daraaddeed aynu Jumia qasab ku ahayn in uu hal kulan seego. Madaxa weynaha Levante ninka lagu magacaabo Quique Catalana oo arrintan ka hadlay ayaa yiri, ma ahan xaalad sahlan ee dadka sidayda oo kale sportska jecel, waxaanu anagu door bidnaa in aanu sida garoonka ugu guuleysano wax walba oo garoonka dushiisa ka dhaca. Levante waxa ay doonaysaa in ay beri xiriirka kubadda cagta ay u gudbiso xaaladda. Barcelona iyo Levante ayaa hadda wada ciyaaray kulankii lugta labaad ee Copa del Rey, wuxuuna madaxweynaha kooxda Levante sheegay in berri ay dacwadooda u gudbin doonaan xiriirka kubadda cagta haddii ay kooxdiisu soo baxdo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa in faahfaahin dheeraada ay ka soo baxdo kiiska Barcelona ee ku aadan in ay ciyaarsiyaan koox xiddig ama ciyaartoy ganaax ku maqnaan lahaa kulamada ama koobka del Rey oo ay kooxdaasi, waxaana ay arrintaasi imaanaysaa ama ay kusoo aadaysaa ama ay horey ugu dhacday kooxda Real Madrid oo iyadu markaa gebi ahaanba kooxdaas koobkaasi laga tirtiray. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eeg wararkii dhinaca ciyaaraha oo aan halka idin kugu soo gudbina anigoo Fuad Guraya, aniga iyo kooxda farsamada waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe. Nabadiin.